wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa sheegtay in kooxo soo buufiya ay xaal loo kala diray deegaano kala duwan. Wariyeena Faisal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad oo weli xubnaha ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi ayaa saaka qalab tiro badan kala wareegay mas-uuliyiinta hay’adda World Vision oo ka mid ah hay’adaha wadashaqeynta dhow ka dhaxaysa wasaaradda. Qalabkan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa tirada badan ee xilligan walaac ka qaban beeralayda dalka inuu saameyn ku yeesho wax soo saarkooda dhanka dalagga beeraha, isla markaana dhowr keeshe laga soo gudbay laga sheegay deegaana ka tirsan Soomaaliland. Munaasabad kooban oo qalabkan lagula kala wareegay ayaa cabaaraduurnimadkii maanta lagu qabtay halkan waa barxadda weyne hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana bilowga horeba halka kaasi ka hadlay Axmed Yasuud oo kale Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha hay’adda World Vision, iyaguna faahfaahin ka bixiyay qalabkan qaybaha uu ka kooban yahay iyo sidoo kale ujeedada gaaraneed ee ka leeyihin qaybintiisa. Se wax ka qabadka ayaxa, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa qalab lagula dagaalamayo ayaxa. Waa ogtihiinay ximaalmahan iyo beryahanba wuu dilaacay, waanu meelo badan oo ka mid a gobollada Soomaaliland buu fadhiistay. Marka maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa haddii Ilaahay yidhaahdo gobolka Daadmareed, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 530 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan, iyo 530 teendho tii ay ku seexan lahaayeen hawdkii miyiga markay shaqada wadaan, iyo 7 haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayay ee lagu shubaayay dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo. Marka waxaa sharaf weyn ah haddaanu nahay hay’adda World Vision in maanta qalabkaas aanu ku wareejino, aanaanu kala shaqeyno wasaaradda dirista ilaa iyo lix tiim oo ku aadan tegina doona insha allahu gobolka Daadmareed iyo aagaga gobolka Togdheer. Qalabkaasi waa qalab aad u kala duwan sida Ibraahim sheegay. Qalabkaas wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha, aynu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan. Inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqeyn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la’aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii, oo weliba waqti aad u gaaban ay nagu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaara uu la hadlayey wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyay mas-uuliyiinta hay’adda World Vision, dhanka kalena faahfaahin ka bixiyay siday dhankooda uga go’an tahay la dagaalanka ayaxa iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan ilaa hadda halka uu marayo. runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay’adda World Vision oo runtii ah hay’adaha aynu wada shaqeynta dhow leenahay ka wasaarad beer ahaan. Qalabka oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Sidaad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay. Culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay’adahan wada shaqeynta leen ee faraha badan leh hay’addana ka mid tahay. Hay’ad walba wixii aynoo keento aanu jecelnahay inaanu ka gudoonno, aanan ugu shaqeyno shacabka iyaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay’adda World Vision ugu mahad celinayaa runtii qalabkan maanta aynoo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay 7 haamood ku jiraan oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 530 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayay sunta aanu ayaxa ku buufinayno. Qofka markaa buufinaya ka difaacayay oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 530 taandho oo ah 530ka tiimka baxaya maanta ayay baxayaan oo hadda inkooda ugu joogaan wasaaradda. Baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaartahay oo hadday baxayaan, waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmareed, magaalada Oodweyne iyo eriyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha allah. Laakiin taargetka halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne weeye, waa lix tiim weeye.
لهاتين بهذا بحدون إن شاء الله وحنو إمك لبا سيسم بانو شقدان ودنوي كوزارة بيرهان يعني أي حكولة دقالة منو من وحوي وابوفينتا وانو بوفينينو منو وكورنكورتي وانو عاصينو كورنكورتو وحا كتغي أي حي هوري ساندك هوري لبا دكولي سغالية طبانكا سومال لان سوم مري أي وحو كتغي كورنكور بادن مالي هو مري أو دم باي كورنكورتو كواسنتاي كورنكورتا سواحي صوبة حيسا مركو روب كدو مركا انتين أي حي ayo kulli iyo ayu ku ku noqonay ay wax la leeyaa magaantay todobaad wi gaarin ee koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalaha wasaaradda iyo tiimka shacabku aanu isla kaashanaa way hadu lalo waxa weeyaan wax u baahanaya diyaaradii iyo qalabka intan ka badan boo noo baahan doona magaruntii waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo halkan ka xusaya bisha cas oo iyaduna runtii naga qayb qaadatay gobolka awdal oo ay ugu horeysay degmada xariirad oo runtii aad ugu habsaday koronkortii beero badan oo runtii xabxabka sanadka ka soo guulaa ayuu iyay koronkorto cagta saartay way muxuu ahaayay dhibaatooyin badan u geysatay iyadoo aan u dirnay maanta la toon maalmood wax ku jira shaqaale gaaraya 100 qof baa ku jira laakiin waxa saaka noo soo sheegay inay runtii dhameeyeen way dhameystireen way ka falaxsheen ayuu noo soo sheegay waxa iyaduna laga soo qeyliyaa maanta sool oo iyaduna wasiirku waxa sidoo kale fariin u diray gudahaanba beeraleyda dalka isaguna ugu baaqayneen siilba jibaaraan dadaalkooda dhanka wax soo saarka maadaama xilligan lagu jiro waxaan halkan baaq ugu dirayaa shacabka reer Soomaaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka waxaanu ku jirnaa waqtigii wax soo saarka roobkiina waa inoo da'ay waynu la tacaalaynaa ayaxan iyo dhibaatooyinka inaan haysto waynu la tacaalaynaa laakiin waxaan ku boorinayaa shacabka reer Soomaaliland dhinaca wax soo saarka ka hawlan waa waqtigii wax la qodayay weeye roob wanaagsan waynu haysanaa marka inay dadku inay wax soo saarka runtii laban laabaan xilli roobaadkii daqiiqda yar oo kooban kadib waxa wasiirku ka ambabixiyey halkan tiimamkii ka howlgalayay buufinta ayaxaasi kuwaas oo si toos uga howlgali doona deegaana ka tirsan gobolka Daadbareed iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada gobolka Togdheer Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa.